بسم الله الرحمن الرحيم نساك وحنك وحير كورليا سياسة دهان كتاقن جيسكا برق أفريكا خاصة سياسة دهان إنك إيو ولالهين جبوتي إنا دحتمي سياسة دهو ولال ملي لكن شعبك جبوتي يشعبك سومالي لان واو ولالو diplomatically dowlad waliba danaheeda ayay saaxiib la tahay dowlad kasta danteeda ayay xoog saaraysaa marka dowlad Djibouti waxa baryahan dambe xumad ku keenay heshiiskii amayogii ee la galay wadanka Ethiopia innagoo ah laba dowladood oo jaara isla markaasna xidhiidh taariikhi ah oo caalami innaga dhaxayo waa Somaliland iyo Ethiopia sidaa darteed madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Muuse Biixi Cabdi oo soo gudbilaya shucuurta siyaasadeed ee Djibouti dowladda Djibouti iyo jamhuuriyadda Somaliland ka dhaxaya ayaa sheegay in ay jiraan jabhado ee xagga Djibouti kasoo shidaal qaadalaya Djibouti waxaan leenahay in dowlad waliba calafkeeda ayay cunaysaa dowlad waliba calafkeeda dowladda kale kama celi karto ee diblomaasiyaduna waxay dhigaysaa in markasta ee la aqoonsado dowladda diblomaasiyadda laga badiyaa inay diblomaasiyaddii laga badiyay dagaal u badasho maaha laakiin waa inay si kale wax u dhigtaa marka waxaan soo jeedinaynaa waan dowladda Djibouti soo jeedinaynaa anigoo ah siyaasi ka tirsan xisbiga talada dalka haya ee loo yaqaano kulmiye Djibouti siyaasadaada adiga leh siyaasadayadana annaga leh annaku waxaan ka shaqeynaynaa development-ka dalka iyaga horumarka dalka iyaga iyo durkinta diblomaasiyadda wadanka iyaga durkinta diblomaasiyadda wadanka iyaga ayaanu annagu dhaxda u xulannahay waxaanu la doonaynaa dalka iyaga inaanu gaarsiino dowladnimo dab ah oo ittaaf aqoonsigeedii dowladnimo haysata marka hayaanka iyagu waa UN-ta inaan calanka iyaga geyno hayaanka iyagu waa inaan UN-ta calanka iyaga geyno arintaas seriously diplomatically annaku nafta waanu hureynaa oo dhaqaala waa hureynaa oo tamarta waa hureynaa oo codka waa hureynaa oo aqliga waa hureynaa waxa weeyaan waa xaqiijinta mustaqbalka wadanka iyaga diplomatically waxaan leeyahay dowladda Djibouti mudane Ismaaciil Cumar Geele madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudane nataabe inuu nahay laba dal oo jaara oo walaala laba dal oo isku dada laba dal oo isku dhaqana laba dal oo xidhiidh badan oo caalamiye iyo mid ganacsi iyo mid walaaltinimo ka dhaxayo maadaama aanu nahay dadkii Djibouti xoreeyay ee xornimadeeda uga qaaday baas dadka ugu badani waxay ahaayeen reer Somaliland waxaanu ka eegaynaa markasta inaad siyaasadaada aanay siyaasadaadu aanay siyaasadaadu noqon mid labada shacab kala goysa mid labada shacab kala goysa ee ay ahaato mid dowladda Somaliland iyo dowladda Djibouti ku tartamaan diblomaasiyadda dunida sidaasaan kuu soo jeedinaynaa mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele intaasaan kuu soo jeedinaynaa haddaan nahay politics-ka jamhuuriyadda Somaliland intaasaan kuu soo jeedinaynaa maxaan la doonaynaa Djibouti xukunkeedu inaanu gacanta Soomaalida ka bixin madaxweyne
haddii dawladda Soomaaliland iyo dawladda Jabuuti isqabtaan Jabuuti gacanta xukunka Soomaalida way ka baxaysaa arinta dhug iyo leeshaan u yeelo waxaan ku leeyahay diblomaasiyadayada iyo siyaasadayada iyo in urfiga iyaga siyaasadeed ee aqoon raadiska ee aan u jabhadeeyleynay inta badan waxa weeyaan ma aha haba yaraatee mid aanu annagu cid uga hamrabayna maaha yacni haddii cirku casaalayo oo dhulku madoobaalayo oo hawadu istaagayso oo aanu nafu nagu jirto annagu barnaamijka waa wadaynaa aad iyo aad ayaan ugu dardaarayaa bootigiska dowladda Jabuuti madaxweyneheeda iyo shacbigeedaba waxaa inaga dhexeeya walaaltinimo iyo diblomaasiya tartanta aad iyo aad baa u mahadsantahay.